أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gumbeelka furud oo warkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiis ah khudbad xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh ahmed oo soo saaray baaq cusub kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada muqdisho madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ka hadlay heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada muqdisho ee horseedaya in magaalada laga saaro ciidamadii ka dhashay muddo kororsiga ay sameysteen mursal iyo farmaajo sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ku baaqay in kadib heshiiskaasi gacmaha la isku qabsado sidii looga gudbi lahaa mar xaaladaha adag ee dalka ka taagan sheekh shariif ayaa baaqiisa waxa uu ku yiri waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii laga gaaray rabshadihii ka dhashay muddo kordhintii sharci darrada ahayd anigoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha aan marnaba la siyaasadaynin oo ay ku laabtaan xarumahoodii waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyadoo aan ka rajaynayno in heshiiska laga gaaro doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17 September ayuu yiri waxaan ku celinayaa mar kale in gacmaha la isqabsado sidii loogu gudbi lahaa marxaladaha adag ee kala guurka ahi iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin isqancin iyo isku tanaasul xoogan ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed waxaan u mahadcelinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyey heshiiska iyo saraakiishii badbaadiyey dalka maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee waqtiga ku bixiyey in lagu laabto heshiiskii 17 September 2020 ayuu yiri sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale wadamada ku bahoobay ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha adduunka ayaa bayaan ay si wadajir ay u soo saareen waxa ay kaga hadleen xaaladda soomaaliya iyagoo walaac ka muujiyey ismariwaaga doorashooyinka dalka ugu horeyntii dowladaha G7 ayaa soo dhaweeyey go'aankii golaha shacabka ee dib ugu noqoshada muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyagoo intaasi ku daray in xal laga gaari karo oo keliya wadahadallada haatan dib u bilowday waxaan soo dhaweyneynaa ansixintii baarlamaanka ee 1 May ee ahayd dib u bilaabista wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kuwaasoo ujeedadu tahay in la dhammaystiro hannaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17 September ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkii ay yeesheen wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka la isku yiraahdo G7 sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in todobadani dal aysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda isla markaasina horseedi kara xasilooni darro dalalka G7 ayaa ku booriyay madaxda soomaaliyeed inay isxakameeyaan iyaga oo uga digay inay qaadaan tallaabo keeni karta isku dhacyo iyo dib u noqosho dambe waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aanan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda iyo qalalaaso xoogan ugu dambeyntii dalalka ku bahoobay ururka G7 ee kala ah Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, Jabaan, Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa ku goodiyey inay wax ka bedeli doonaan qaabka ay ula macaamilaan Soomaaliya haddii aysan isbeddel dhab ahi la imaan madaxda Soomaalida haddii aysan taasi dhicin waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka wax ka bedesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7 kaas oo ay soo dhaweeyeen dalkaasi Jayna Edgegaarka ah ee golaha nabadda iyo amniga ee midowga Afrika iyaguna sheegay inay taageeray yaan dadaalada xal u helidda arrimaha Soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ismariwaa uu ka taagan yahay hannaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo mucaaradka dhinaca kale kooxo hubaysan ayaa degmada wadajir ee gobolka banaadir waxa ay ku dileen xubin ka tirsan xisbiga dan qaran oo hogaamiyaha ka yahay musharax madaxweyne daahir maxamuud geele qofka la dilay oo lagu magacaabi jiray Awees Cumar Salaad ayaa sidoo kale waxa uu ka tirsanaa saraakiishii ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxaana lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaalla degmada wadajir hogaamiyaha xisbiga dan qaran ahna musharax madaxweyne daahir maxamuud geele ayaa uga tacsiyey qoyskii iyo heladii uu ka baxay marxuum Awees Sheikh Cumar Salaad guddoomiyaha xisbiga dan qaran danjire daahir maxamuud geele iyo xubnaha xisbiga waxay murugada la qaybsanayaan una tacsiyeynayaan qoyskii iyo xubnaha xisbiga geeridii ku timid الله أنا حريست مرحوم أويس شيخ عمر صلاة فضلا دب أدا وركيني هوري إي على سيد الميديا حق حساسية شيخ شريف شيخ أحمد عمر فينيش أو كلن حساسية يشي أرمى حساسية إيكو وضا حدلين سيدو كلا حيصد هور سيدي كارتا إسكهور إماد أو كتاغن حرون تا قبل كبنادير وحا كلن يشي قدوميها قبل كبنادير أهنا دوقة مقالة مقدشة عمر محمود محمد عمر فينيش إيما دحويني هوري سومالي أهنا قدوميها ميدو كمشارحين تمعارك شيخ شريف شيخ أحمد gudoomiye cumar finish ayaa hoygiisa ku booqday madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka labada mas-uul ayaa isku soo qaaday amniga caasimadda iyo dagaal
dagaaladii u dambeeyay ee dhexmaray ciidamada dawladda iyo kuwa diidan muddo kordhinta golaha shacabka u sameeyay hay'adaha dawladda kuwaasi oo ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kulankani ayaa waxa la isku afgartay sidii loo qaboojin lahaa xasaradaasi si magaalada amnigeeda aysan u saameynin dadka shacabka ah ama faraha aysan ugu bixin Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa aaminsan in finish uu ka shaqeynayo danaha farmaajo isla markaasina uu ka soo horjeedo siyaasadaha midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina waxa ay ku heshiyeen in magaalada Muqdisho marnaba laga ilaaliyo dagaal sokeeyo inuu ka qarxo dhinaca kale waxa si xoogaysatay xiisad iyo isfaham waa muddo dheer u dhaxeeyay ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya oo ilaala ka haya xarunta dawladda hoose ee xamar iyo ciidanka ilaalada u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho ila wareedyo ka tirsan xafiiska gudoomiyaha iyo ciidanka booliska ee ku sugan xarunta gobolka ayaa warbaahinta u sheegay in todobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan taas oo sababi gaartay in xarunta lagu dagaalamo ciidanka la socda duqa magaalada Muqdisho oo ah kuwa aad u hubaysan ayaa u badan kuwa qaraabadiisa ahi oo ah maleeshiyadii oo haysan jiray markii uu ahaa hoggaamiye kooxeedka waxaana la sheegay in ay dhowr jeer u hanjabeen ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan labadan ciidan oo isku qabtay marar badan hab maamulka amniga xarunta oo aan saldhigan tan iyo markii la dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir injineer Yiriiso Allah u naxariistay Cumar Finish ayaa kadib dilkii Allah u naxariistay injineer Yiriiso ka aamin baxay ciidamada dawladda wuxuuna wataa ciidamo awood badan oo ka soo jeeda beesha Daa'uud oo uu ka dhashay halka ciidankii booliiska ay iyagana wali joogaan xarunta gobolkaasi ciidamada Finish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay inay marar badan ku amar taagleeyeen ama si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen ciidamada booliiska taasi oo ah sababta mar kasta dhalisa xiisadda cusub xogta aan helay ayaa tilmaamaysa in ilaa iyo hadda aysan jirin cid arrintani wax ka qabatay isla markaasina ay keeni karto in goobtaasi lagu dagaalamo dhinaca kale wasiirkii hore amniga Soomaaliya oo kashifay arrin la qarinayay wasiirkii hore amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay culayska lagala kulmay dowlad dadalka ka jirta ee waqtigeedu dhamaaday xillibaankan oo ka mid ah 15kii mudane ee laga mabnuucay fadhiyada baarlamaanka inay tagaan ayaa waxa uu sheegay in caburin iyo awood ka baxsan siyaasadda la adeegsaday Cabdirasaaq Cumar waxa uu sheegay in farmaajo iyo saaxiibadiisa ay wax badan ku xadgudbeen sida uu warka u dhigay isla markaasina waxa uu ka mid ahaa 15kii xillibaan ee fowdada ka sameeyay golaha baarlamaanka ama ka hor istaagay muddo kororsigii mar la damacsanaa farmaajin loo sameeyo asigana 15kii xillibaan ayuu ka mid ahaa horena waxa uu ahaa jiray wasiirka amniga dawladdii Xasan Sheikh Maxamuud dhinaca kale isku shaandheen lagu sameeyay gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir Cabdikaafi Yuusuf Nuur ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere Cabdi Xamiid Cabdi Kariim ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Maxamuud Cali Xasan ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamar Jajab Cabdiraxmaan Cumar ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag Sahra Maxamuud ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Xaawan Nuur Maxamed ayaa loo magacaabay xoghayaha degmada Dharkeenley dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid